madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici ayaa waxa uu shacabiga Soomaaliland uga hambalyeeyay munaasabada Ciid al-Adxada oo ku beegan maalinta Barriya. Warkan oo ka soo baxay xafiiska afayeenka madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxa uu ku simaha madaxweynuhu Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici uu hambalyo u diray golayaasha qaranka, madax dhaqmeedka, culimaawdiinka, xisbiyada qaranka iyo dhammaanba bulshoweynta Soomaaliland iyo ummadda muslimiinta. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa u rajeeyay shacabka in ciidan ciideeda uu Ilaahay ku gaadhsiiyo caafimaad qab, cibaado suuban, bashbash iyo barwaaqo. Inta bugta ee u jiifta xanuunada ee aan inala ciideyna waxa uu Alle uga baryayaa in uu ka dulqaado xanuunka, caafimaad taamahna siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto una dembi dhaafo. Isagoo xujeeda sanadkan ku hawlan gudashada waajibaadka xajkana u rajeeyey inuu Ilaahay ka aqbalo cibaadada iyo camalka suuban. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.